السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون داود يالي دلهان تيمبا كنسو دوادا وركي ستار تيفي ويدي كيمان يحرنتو تيفيقو كله يهي مقالة هرقيسها وركنا ديرا براليك نقضى واحد لسو حسين دوناني واحمد داير نوح نصبك قضى بداد كود داوان دونتان واحا كميدا golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta ka dooday xeerka ismaamulka degmooyinka oo hore uga soo gudbay golaha wakiilada Soomaaliland guddida masajidka Nasruddin ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha masajidka Nasruddin ku xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani Saad Cali Kaahin ayaa ka hadlay muruqmaal ka shaqeeya degada Barbara oo laga joojiyay shaqadii wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalin jabin oo loo sameeyay arday ka qalin jabisay jaamacadda Senegal. Dawud Yaal warbixin ayaan idinka diyaarinay wax soo saarka beeraha ee degmada Dalxiiska ee Arabsiyo. Wararkan caalamka idinka aynana waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha samaysa ee Boeing ayaa la sheegay in 2016 lagu arkay cilad farsamo. Dawad yaal intaas waa qodobada ugu doorka roon leh warka Star TV. Haatan iyo mikaneynta inaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayisiisa.